الرحيم وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أول إلهي بما هضله هذه الله كسكو حلكم وحنو جمع هذا علينا يا برصاب كقبلك قدومية هرمرينتا دقمة شيخ محمد ماريها شركة أسردة حقيها قبلك بعض الصحابة دين تبوحنك السلام من السلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن قدومية وضدني ولب كيلومتر قيبتني وقيبتي مركا intii aan kontraatka ku bixinay maahayna waa intii kale in dhaqaalaha magaalada ka wareerineynay oo shaqada hormud noogu ahaa sheekhu oo run ahaantii aanu mahadcelinayno shirkadihii ka qayb qaatay sida Telesom TFS qolada la dhaaday Bajajta shirkada Bajajta keenta ninka Farxaan Cabdi Aadan la yiraahdo oo maamulaha uu ah in Hema Bookis shirkada iskaashatada Bajaj leeyda iskaashatada basaska Sheikh Cali Johar Khayrullah Siyoodig Xamud Jibriil la yiraahdo iyo dadweynaha iyo shirkada Asirda oo qalabkeegi noogu deeqday iyo shirkada Ardaayadna qalabkii intee ay si noogu deeqday intaaba aad baan ugu mahadcelinayna oo run ahaantii ku dir pushinkii looga baahnaa mid walba intii oo looga baahnaa ku qalab ku deeqay ku hanti ku deeqa intaasoo shirkadood baan mahadcelinayna shirkadan run ahaantii aan isleenahay weli degmada xogumada kuma darsanaa oo shirkada Dahabshiil oo rabno inay wadooyinka shirkadahaas ay qaadin inay qaado wax ku darsato run ahaantii dadweynaha kule guryahana oo wax bixintoodu aad u liidato waxaan ugu baaqaynaa saddexda cishe soo socota guri kasta waan garaacaynaa waanan hortagaynaa waxaan ka rabnaa wadada wixii loogu talagalay ee contribution-a muddo bil iyo dhowr iyo shan iyo toban cishan aniga iyo sheekhu ku jirnay dadka guryaha kulahi aad bay u hakradeen wax bixinta waxaan rabnaa inay wadada iyaga loo sameynayo ay u huraan baash ma hawl yara lacagtana looga fadhiyay waxay ahayd lacag badan nasiib wanaag weliba shirkada kale niloobay labada kontaraad qaatana afartan foosto gaamuray ku deeqeen run ahaantii waan niloobay aad baan ugu mahadcelinayaa oo contribution-koogii way qaateen marka iskaashi bay wax ku yimaadaan markay ummadu sidaas ku kaashato ayay wax qabsan kartaa waxaa san nasiib darraa ninka gurigiisii hortiisii maanta qiimihii gurigiisu taagnaa uu laban laabmay wadada in wax ku darsadana aanan diyaar u ahayni war waxaan leenahay dhigahaaga iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo inaad ilaahay wax garab dhigato bal maskaxdaadu ha u furnaato wadadii nin walow guri kule inuu wax ku darsadaan rabnaa aad baanan ugu mahadcelinayaa sheekh oo run ahaantii guddida horumarinta iyo labada xildhibaan ee cabdi cismaan iyo doona ninka la yidhaahdo guddidayadii horumarinta afarta qof baa iskugu soo hadhay final raggii kale way naga qaxeen laba cisho waynala socon kari waaye run ahaantii waxaa u baahan tahay adkaysi badan waad garanaysaan guri tu guri marka la galayo dhibta ay leedahay waxaan u soconaanadan ummadeed weeyaan dadweynuhu inayna garab joogsadaan gacmo wada jirba wax ku gooyaan ayaan ka doonaynaa aad baanan ugu mahadcelinayaa bara saabka maareeyaha iyo guddoomiyaha horumarinta degmada intaba aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynahana waxaan leenahay walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal idinka walaal idin qabanayaa dadka guryaha loogu hawsha wax ku darsada aad baan mikna waxa ku soo dhaweynaya guddoomiyaha horumarinta degmada barnaamijkan quruxda badan ee maanta aan ka wadno wadadan halbowlaha ee magaalada Borama oo wada aad iyo aad u muhiim u ah ummadda degmadan degan Borama in muddo laba biloodana sida uu maayir ku sheegay jazaahullahu khayr maalinna aanan isaga iyo anugu ka fadhiisanin waxaan u mahadnaqaynaa sida ugu mahadnaqay shirkadaha doorka weyn ka qaatay oo aan weliba aan u jecelahay figariski ay bixiyeen inaan sheego shirkada Telesom oo noogu horreysay $20,000 bay ku darsatay wadadaas ilaahay waxaan baraynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu saaro una barakeeyo maalkooda waxay ummadooda geliyeenna ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo waxa kaloo ahan maaragtay figarka labaad ee ku xigo $5,000 siiyey waxaa shirkada Bajajka ee TVS farxan dheere uu mas-uul ka yahay ayaguna jazaahumullahu khayr ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkooda
هاوغو دارو وحاكالو أنني لوبين شركاتها كقيب قاتي سيدا سردا يا أردا أفراد كقيب قاتي أما شركاتها هيما بوك سوكالي حامد جبريل ولبكونا دولار لبدا قولو ميد بلبكونا ينوغو دارين دادويني كلا كقيب قاتي دمانتود دادك قاربا كون كون نسية قاربا شنبقل نسيي شركة بسس كام إسكاشة تدا بسس كإشكا إسكاشة تدا بتشاتش ليدا وقالنا اللي حكونا دولار أي نسيان قالنا عفر كونا دولار إنت بعونو ما هدنا قينا لعكت نص أو رتمر كان قياسنا إلا كنت كونا دولار أي نقطة إسا ما لها صدى محبا ديران أيا مش عربنينا قرنا أنا وحيد مر كيقول تاي سديت كونا دولار مر كوادر كيسان جاب كنور دحيا وإلا لباتن كونا دولار أو كله أي نسوق هنا مشان لاتن كونا دولار dad kaanu ka doonayna wadadka wadadan aan u sameeyayno ee anagu aan waxba ka qaadanayno ilaahay dirti ugu shaqeynayna aan subax walba ugu soo kalehaynay oo maayir ku jazaahulahu khair albaab walba uu garaaci oo dadka xataa ila yaabanaay lahayn madax xafiiskaaga iska fariisatid oo halka dadka ka soo amartid laakiin diiday inuu halka amar ka soo bixiyo oo isagu lugiisa guri walba ku galayay ee gudidii horumarinta dhan waan u mahadnaqayna gaar aan Cabdi Ismaan iyo maaragtay doona iyo xilmi Roble iyo ragina la shaqeynayay iyo ragii kalaba waxa message-kayga markaa ugu dambeeyay u soo jeedinaya umada degmadan degan khaasatan labada taraf cid ka degan wadada oo ah dadka aan u qorsheysanay inay qaaraanka wadadan ku darsadaan laakiin wali intooda badan aanay bixin 180 dadka waxo kama hayno waxaan rabnaa labada maalmood saddex maalmood afar maalmood ee soo socda usbuucan inay soo dhameystiraan wixii wadada ay ku darsanayeen waxa kale wadadu ay u furan tahay cid kasto oo sadaqo u baxsanaysa oo ku darsanaysa wadada maxay la wadadu waxay ka mid tahay masajid ko kale weeyaan wa fi sabilillah bal mararka qaar kood wasa masajidka ka wax tar badan tahay maxay la intaas oo kun oo qof ba maalintiiba maraya oo ku intifaacaya ilaahayna subxaanahu wa ta'ala wadagtiina iimaanka ayuu ku daray macna waxa imaadatu al-ada an at-tariq wadada oo dhibta laga qaado ayadoo laami laga dhiga waxaad u malaynaysa marka waxaan leenahay walaalayaal ka soo qayb gala waana tabarruc waana mas'uuliyad idin saaran degmada dadka degan inay wadada dhameystiraan oo aanay naga kala guyn wali watan kaliya ma aha taxaasiyada ayaa idin nala socota qaybta ka dhiman ee ku ladhayno deewadooyin badan bay magaalada u baahantahay jazaakumullahu khayr aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo gudoomiyaha gobolka iyo xogayaha iyo dhammaan hay'adaha sarda